وزیر کوچکین که وزارت دارم ریس عفونت که سومالی لان مهدی اسمان بوری یا سرس میسان که وجود چیکاری کن امبلاس که سلطان سلیمان بکر اسمان اوکمی دم ده دقمه که وین سومالی لان یه سلوک لمسولین تدکم ده سب و نگ سلوگو ادیگو شعبی که کودا کن دکم ده سی وقت سان قبل کمر رودی چه زمان تر مسافانو چرت مقال ده عاصم درگیس اینا کیریم بکل کیلومتر مناسبت کوبن اولوگل کلوری چیکاری کن وسای کلوگو قبضی حال کن و بر حد وین اوره وزارت دارم ریس عفونت که کل دهای کودا درگیس ای وحبلو گر با که لی زمان تنه کور چیکاری کن سلطان که مهدی اسمان بوري وزير كوغين كوزير دور مريت عفمات كسومالي لان ما توحن كوري تشيرين محايا هيد دقمدة سبوناك قاريقا امبلاسكا او نوغو ترقل الدقمدة انو كشقيو هداي تهايو مولاها هداي تهي دادك اللغو سوقي ليو دادك اللقانينو دادك قوارد دا اكسيدك اكون نقضا انو سوقا دو او وحي حالك هاللغو دوين كرواينا او سوقد بيو هولها فرها بدلين وامبلاس كاسي دقمة ذو قبطوا عيان وقول ترى قلي محايا هذي إن شاء الله بدم الله الكريم مذا فعنا الله وودقو أو أي كوش غيستان أو إلى شدان ما هي أنتو مرك أنتو تاير كوكا بشري إلى صويا عن إلى هذان تاير بانا كا بشري واروح هذي إلى سنبال كو أنا قاعد كور يشيل إني بالك أسوح نغضوها كاشيستا سلطان كوسودو وكا امبلاس كي دقمة دين فهمي ذا فعاها يذكرو بسم الله وعلى بركة الله إيجالو ريك دانكو دو حيقون حالك هذا الكيس كتبقات يزمران تناسي وين اقام هدالي مسولين تحكومة دا سيادان اوغون هنو صديمي مدى قارانة دي دقمة دا يسيدو كلا ديگانة دا هوسي ما دا اولي هاي سلطان سليمان بقر اسمان انترا علي عبد الله داهر اگا سما قد وزارة دا اسكارسين تي تكنولوجيا دي سومالي لان قدومي ها دقمة دا سبوناق عبد الله آدن عابي يسيدو كلا مجاهد حسن عبد محمد قدومي هو رأي أورك مجاهدين تي سويا لي سومالي لان يا قويانا كلا وحنا كمي ده دل دو دي سيدان إلهي يا معلم سبحانه وتعالى المركز لبعض وحنو ما هنلقى يا دولتنا وجوهر يوم الحوين على تمرد الصومال الآن ويا وحكوش غير سوى سرد عاف ماتكو سياسة ما الحوين على تمرد الصومال الآن إن أمبراسي اللي جارسيو قبل يد النبى وحوي يا وسياسة ما الحوينها أدي أتباع وما هنلقى يا مركز لبعض وحنو ما هنلقى يا وسرد عاف ماتك أو وسيرك يا وسير كحوين كيا قاسمه إذا جودي شغال هذا ما أنتبه أدي أتباع وما هنلقى يا waad ciid halka hargeysa markay ka dhaqaaqdo 90 km bay degmada Sabuuna ugu jirtaa magaalada Hargeysa waa ciid dheer oo la garan karo oo qofkii bukay iyo gabadhii uur kala hayd iyo ki xanuunka caadi ku dhacayba ay leedahay xadkina waa ka sii shaaya isaguna ilaa 100 km ka sii shaaya oo ay degmadu xuduud la leedahay marka halkan saaka gaariga lagu wareejiyay wax weyn buu dhinaca caafimaadka ka taradona wasiir ku xigeen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin halkan odayaasha de ka hawl galay idin sugayay muddo dheer oo deegaankuna ku soo qeylinayay baan ugu kamid ahaa oo aan deesudan koodi ahaa marka alxamdulillaah saaka waxa weey farxad bay noo tahay inaanu gaariga la wareegno waa ku mahadnaqaynaa waa ku faraxsanahay aad tihiin anigu saaka waxaan ku wareejin doonaa gudoomiyaha degmada Sabo Wanaag aadan caabi ayaan dhiibi doonaa Cabdiraxmaan aadan caabi gudoomiye la wareeg gaarigaasu waxa weeyaan gaari de wax tarkiisuna iyo wuxuu qabanayaa degmada uu qabanayo wixii ku soo kordhay ee hawlana adigu iyo degmaankaagu ama mas'uul ka noqon doontaan iyo deegaanku sidii loo dayactir lahaydeen aad iyo aad baa mahadsan tihiin maanta hadaan la wareegnay halkii inta badan aan daba soconay ambalaaskii degmada Sabo Wanaag oo muddo badan ka maqnaa muddo badan aanu raacdadiisa ku daba taagneyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa مسؤول كستوى كقريب قاتي إن هوشان يوم حهذي أمبراس كان ينسو كاره دقمة السبوناك وما أنت نلقو رجيله في اللقيسة إن باهي فر بدن أو هذه هذا الحد بدن أيا لوق بي ودقمة ذوق بتي دقمة ذوق حكون على ضد كرو دافع يا بقول كنا أقف بقول كنا أقف هل أمبراس إن أيا كده حين تري إن هاي سكير هذا هم حهذي شقدو هكبر ناتو لكن إن مدة بدن ببلا أمبراس هاين dadka inuu u adeego oo xagga caafimaadka uu u adeego ayuu insha Allah u qaban doonaa degmaduna waa degmo ballaaran oo wasiir waxaan rabnaa in xagga caafimaadka aad iyo laxaad loo eego adqaya kulli maanta halbada ma hadal badalmaya la waa mahadnaq qoon oo runtii de hawshii in badan daba socday ambalaaska degmada kulli maanta gacantii oo soo galay degmada de aad iyo aad uga mahad celinayna in wixii kale ee dhimanna kulli inkastoo de madaxdi iyo horsay dhameysay insha Allah taala waa rajeyna degmada waa degmo ballaaran kobka taad madan bii hadal leedahay dhiyaag libadna salaax bii hadal leedahay way la hadkii ila laabi degmadu marka runtii gaari qolob koo filo bii hayda ka bixi kari maayo waa wadan dheer oo kala fog oo raf la wada oo wado ila meel lahayn marka saa gudoomiyuhu u shitaa wana sheegay dhaqtarka wixii ka dhimanayo wixii gaadi ka dhiman bashar oo taala wasaaradda caafimaadka rajeynaynaa waxaan
runtii halkan aan uga mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ambalaaskaasi inuu soo gaaro degmada Sabowanaag wasaaradda caafimaadka iyo madaxda degmada ayaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa waxaan wasaaradda caafimaadka aan si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane mahdi cabdillaahi cismaan buuri waxaa laga yaabaa in degmooyinka ugu ballaaran gobolka maroodjeex ay ka mid tahay marka in la helo ambalaas waxyaabaha mudnaanta koowaad bay ahayd wasaaraddu dadaal bay bixisay runtii muddada uu ambalaasku ka maqnaa degmadaba wasaaraddu ma yareysan iyadoo da duruufaha iyo runtii la eegayo xanuunada u dambeeya ay aad dib ugu dhigaan maanta waa ilaahay mahadi kol haddaynu ambalaaskii hayno oo halkan wasaaraddu inagu wareejinayso waxaan baynu leenahay degmada gudoomiyeyna la joogo dee in ambalaaska la ilaashado oo la xanaaneeyo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Somali Cable Hargeysa.